wuxuu inagu soo biiriyey inuu cumar geelle muxuu yihi, inuu cumar geelle maxaa la nagu nacayaa, isaga maxaan ku nacaynaa nooga tag aan lena. Heer wuxuu inii gaadhay caanihii waddanka soo galayay ee tayada lahaa inuu iniga gooyo. Markaa Jabuuti propriete prive buu ka dhigtay, meel uu isagu hanti si gaara u leeyahay buu ka dhigtay. Annaguna markhaati aan ka noqon, annaguna markhaati aan ka noqon, oo haddaan doonaya inaan wax helo abba shaqo aan helo, waa inaan isaga daba joogsado oon isaga caabudo isaga iyo qoyskiis. Xaqiiqda Jabuuti waa taa wey, xaqiiqda Jabuuti waa taas. Kambaaniga aan arkayna inoo muuqda maanta inuu cumar geelle madaxii dalka weyba dhaafto oo hablihiisii baa kambaaniga ku jira, oo kees nasionaalkii faaruqinaya, oo kolbe fanaan kaalayi hees u yeedhanaya. Caruurta reer Jabuutina nafaqa darro iyo macaluul darro ayay u liitaan, oo xaqiiqa oo been laga sheegay, oo maanta intaasoo tukaan oo kaartay quraatu ku yaalla hal shay oo nafaqo tayo leh ubada looga soo iibin karayn ilaa buskud abuwaladkii min qarni iyo buskud aan la garanayn iyo dhul laga keena aan la garanayn tukaanada lagu dhex iibiyo waxaan tayo lahayn. Muwayanaashkii oo kale waxba ma dhan. Gobolladan jaarkeenna iska daa wadanada, gobolladan jaarkeenna ayaan lana nool ahayn, isku nolol mani. Waddan dhan oo dhaqaalaha iyo hantida soo galaysa ay qayra macquul tahay, ummaduxu uu qiyaasi karayna ummadoodii way ka cawlan tahay, way ka foolxun tahay, way ka dareyeysan tahay. Ma awoodaan baambadooda biyo joogtaa inooga socoto, ma awoodaan biyo tayale inay cabbaan, ma awoodaan xabad mukeefa inuu ku dhejisto klimatisaar yar uu kulaylka kaga hadho, ma awoodaan wax kaniicda ay isaga dhabaan. Dhibaatadu Jabuuti bay haysataa, shacabka reer Jabuuti bay haysataa. Ayaa arkay waddan dhan oo 95% dulman, oo 95% ay awooddii waddanka haysato siday doontana ka yeelayso, ummaddiina intay baahi ay badday. Qofka marka baahi la bado xawayaanimo waxba maaritaan kama liito. Baahi intay badday sida xoolaha ula dhaqmay, xoolaha haddaad baahi badisaa doontaad u isticmaashaa. Reer Jabuuti maanta saabaa laga dhigay, cunuhu qabta cunaha. Dadkii wax ay ku hadlayaanba ma garanayaan, way karaamad beeleen baahi darteed, dadkii way karaamad beeleen. Waa naga arkayna mucjisooyinka ugu dambeeya, odayaal waaweyn oo leh aakhirana waad nugu heesaysiin kuwa ifka nugu heesayow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dubri soo dhawo, ummad karaamad beeshay, waddan la karaamad beeliyey, waddan loogu talagalay inuu iska dabar go-aan oo sidii boqorkii Beljiga uu haysan jiray Kongo oo kale inay ka dhigtaan. Reer Jabuuti maalin walba haddii lanii yidhaahdo waa lanii hadli, oo waan hadlaynaa
wax amaad aragtaanay hadal uu soo kordhinayo ma jirto. Waxaan mar walba aan taabanayaa un ini leeyahay dhibtu iniga ini haysataa, dhibtana inigaa dhex jooga. Waxa qur ahaatee iniga laynigu maad aragtaanay jabsado, waxa ay tahay markaad isku daydaan inaad xaqiinaad u kacdaan layni idhaahdo waddanka ayaad cadow ku tihiin oo burburinaysiin. Cidda waddanka cadow ku ah waa cidda iniga nolosha inii ogolayn wey. Cidda waddanka burburkiisa jecel waa cidda iniga nolosha inii ogolayn weeye, baahida inii badaysa wey. Xeer baad u leedahay waddankaaga inaad ku hesho wax walbo xaq u leedahay. Xeer baad u leedahay waajibka uu waddankaagu kugu leeyahay inaad gudatid. Waxaa lagu gaarsiiyey heer aadnad kala garanayn wixii waajib kugu ahaa iyo wixii xaq aad ku lahayd waddanka. Waxaa heer lagu gaarsiiyey inaad dalka ugu dhex noolaatid sidii nin shalay soo galay oo waddanka marti ku ah, qariib qofku oo kale ayaa lagu gaarsiiyey. Waa ayaan daro waana nasiib daro, waa ayaan daro waana nasiib daro. Waddankani wuxuu ku burburi doonaa una baabi'i doonaa aamusnaanta dulanka loo aamusan yahay. Wax ka xun ma jirto, burbur ka daranna ma jirto. Sow iyagu inigama le raggan daalimiinta dalkaa la burburinayaaba dalka wax lagu samaynayaa. Aamusnaantaan aamusannahay ee neegayno daalimiinta dulmiga ummadda ku haya, wax ka xun oo waddanka ku burburi doona ma jirto. Iyagu hadduu dalku burburo iyo hadduu dalku sii joogaba naf inima hayaan. Hadduu dalku sii joogana iyagu inay sii joogaan ay ini gumaystaan bay rabaan. Hadduu dalku burburana iyagu feerdooma ahoo hantidii waddanka wayba ka dhiigaysteen oo way qaadanayaan xagga bay kala baxayaan. Awood iyo karti aad ku xisaabin doontidna ma yeelan doonto, sababtoo ah dal burburay baad dhex joogtaa. Nin dal burburay oo dowla lahayn dhex joogana xisaabin maayo hantidii lagala baxsaday. Hantidii lagala baxsaday xisaabin maayo. Annagu annagaa ka nabad jecel, dalka annagaa ka jecel, inuu burbur soo gaarana annagaa doonayn, sababtoo ah iyagoo nool oo xayiya hantida ay ummadda ka dhaceen inaan xisaabinaan doonayna. Balse dal burburo oo la burburiyey oo dowladii ayna jirin xisaabin mayso, beritoo leh hantidaa lala baxsaday. Haddii waddanka loo naxay, hadday muwaadiniin yihiin, hadday maad aragtaanay dalkan u dhasheen, hadday in yaro oo dhiigoogu uu ku jiro jabuusaanteegan ay noo sheegaan, damiirkoogu hadduu ku jiro qarannimadan ay noo sheegaan, falalka iyo foolxumada uu ku hayo Tommy iyo inta uu keenayba kumay hayeen. Anigu waan ka dhargo, waan ku doobirleeye kaalay maad aragtaanay ku doobirlee ragga ka idhi Tommy ee ini dul keenay qarannimo iyo waddananimo iyo dal jacayl naganama ka hadli karaan, noomaba sheegi karaan. Hadday damiirkoogu nool yahay, dad nool ay yihiin dalka ay ka naxayaan, in yaro oo dhiigoogu uu qorayo jabuusaanteega ay noo sheegaan iyagu, kaalay ku doobirle oo hantida reer Jabuuti intii aan boobnimo ahee, intaan cuni kari weyneen ka dharagnay, intaan cuni kari weyneen ka dharagnay, kaalay adiguna boob Tommy kama yidhaahdeen, kama yidhaahdeen. Tommy xaqu ka lacagaystay, uu jet priveeda ka furtay,
waxaan maanta ku qanacsan lahaa ku faraxsanaan lahaa wiil reer Jabuuti oo dalka u dhashay haba boobe inuu jet privéeda uu ka furto ayaan ka jeclaan lahaa ha boobo oo hantidaasi waxaan ogaan lahaa inayna meel iga jirin baan ogaan lahaa wiilka reer Jabuuti waxaan ogaan lahaa beri inuu shaqaalaysiin doono shacab reer Jabuutiya ama dad reer Jabuutiya hantidii qaranbaa xitaa shisheeye loo afduubay annaga oo reer Jabuutiyana lanaga afduubay oo ummaddayadii dakhtar la'aan ay u dhimanayso nafaqo darro ay u dhimanayso oo kiilo hilib iyo caano maanta ummaddu ay heli karayn oo bilxaqiiqana hilib la'aan iyo caano la'aan waddanka ay ka jirto oo nafaqo darro loo dhimanayo iyaguna kursiga diyaarada loogu keeno caanaha ay cabbaan ma cabtiin kuma baad riwaayadna kumaad arag riyana iniguma soo marin caanaha aqaladooda yaalla riyana iniguma soo marin in yaroo arxana waddanka hadduu ahay in cumar gelle maanta mu yidhaahdeen senka moonda baan soo sharaxayaa waan ognahay kambanigan inuu isagu ku jirin waan ognahay kambanigan inuu isagu maad aragtaani ololeynayn waan ognahay kambanigan inay maad aragtaani maanta caruurtiisii ay kambani ku jirto lamana yaabayo inay caruurtiisu maanta kambaniga ay ka noqoto madax lama yaabayo waan arkayaa waan fahmaynaa waxa ay tahay haybado oo ugu yar maanta kees nasionaalka waddanka iyadaa gacanta ku haysa kees nasionaalka waxa hanti soo gasho oo dhan gacantay ku haysaa oo waxa weeyaan waa portefeegeegi sida portefeega aad lacagta ugu ridatid bay ugu ridataa waxaa soomaal oo hanti soo galaysa oo tayar ay baratay oy soo weynaatoy aqliyaysatay inay si dhayale ku weydo ma rabto markaa waxa ay maad aragtaane ka qayb gashay kambanigii oo lacagtii keeska ayay faraqaysaa si u badbaadisa kursiga aabaheed waa haybada ugu yar kuwa kale iska daafaado macawiy gebigoogu hantidan baa maad aragta kambanigan la galay waa hantidan la ilaashanay dowlad looma naxayo dowlad ma jirto waddanka ma dowlad baa jirta waddanka dowlad kuma jirto pilotage automatique buu waddankan garay mar hore wasiiradii baad arkaysaa siday u hadlayaan kambaniyada dhexdooda ma dowlad baa ka jirta dowladnimo iyo qarannimo way ka baxday dalka mar hore oo sheekh cabdiraxmaan bashiir ba mar hore inii sheegay taas waxaan aanu ka warmay ma sheekh bashiir ayaa mar hore inii sheegay dowladnimo iyo qarannimo inay meesha ka baxday waa hanti la badbaadsanayo hantidan ay barteen war lacagta waddanka soo gasha wax madaxu uu qaadan kara maaha qofka bini aadanka wuxuu ku fikiri kara maaha hantida waddanka Jabuuti soo gasha dikadeena yaree baabalmanda buu ilaahay na siiyey oo qura haata hantida soo marta horeyna waan inigu sheegay raborada laga soo saarayna waad arki kartiin de trois de baabalmanda lacagta soo marta 24 saac vant katrerkii badaayare de trois-ga baabalmandab waxaa soo marta 3.5 milyan oo dollara soo mara oo dollarka maraykanka intaasoo malaayiin ba iyaga gacantooda kusoo dhacdaa dadkan inay si dhayla iniga tagaan ha ka filinina hantidan waaweyn ee maad aragtaane sida 400 furan ee kookaha aad ugu soo iibsatiin iyaguna ay maad aragtaane ugu ciyaaraan inay si dheela kaga tagaan ha ka filinina iska daayar waxaa la gaadhay heer waxaa la gaadhay xitaa kuwa shacabka ay iyagu sameeyeen ee kambaniyada u socda aba kambaniyada u yeedhaan aba xafladihii
ay hoteelada ka qabteen iyo hoolalka waaweyn ay ka qabteen heer waxay gaareen xitaa duruucdii hablaha inay iibiyaan duruucdii duruuc 30,000 4,000 uu qofkii siinayo inay iibiyaan bay gaadheen 4,000 oo faranna askariga frontierka dumeera muuse cali lowi cadda xuduud walay jabuuti leedahay jooga ee cadowga hor jooga ayaa 4,000 qaata aba 5 ciyaal aba 7 ciyaal ku biiday iyaguna heer waxay gaadheenba xitaa kuwan ay logistiga ay dhahdaan xitaa duruucdii u iibiyaan duruucdii iyo shalmadii ilaan in labisaad xitaa inay u iibiyaan ay ka dhahdaan annagaba inii labisay inay kaalay oo bas noo taageera annagaa inii labisayn waa ayaan daro jabuuti ayaan darada ka jirta wallaahi waddan kalena lama qabo waddan kalena lama qabo jabuuti ayaan darada ka jirta waa wax nasiib darra awi waxaan kambaaniga ku jiraa ee ummad layniga dhigayo waa 5% wey 95% reer jabuuti waa dadka diiday kaarvootayada inay qaataan xitaa ay vooteeyaan maxaa keenay in la yidhaahdo aqalada inagu tegeynaayo noo saxeex kaarvootaaga hadday reer jabuuti ay dulmaneen hadal badan han ma buuxsho bulshada reer jabuuti aan jecelahay een wada dhalanay edhuugu iyo maad aragtaan dhacaanku naga wada dhexeeyo waxaa ina leeyahay moondaashanaad oo sii sugtaan iyo talo moondaashanaad oo maad aragtaan hoos joogtaan waa burburkiin iyo baabiina wey 5 sano uu ku soo noqdaba waxbuu dabar gooyaa moondaagii 3aad iyo moondaagii 4aad waxyaalaha uu inu dhexalsiiyey baan inii sawiray moondaagii 3aad toomi buu dalka keenay balayna soco moondaagii 3aad toomi buu dalka keenay wuxuu ka yidhi dad reer jabuuti la yidhaahdo oo aniga xoolo ii ah xoolo oo sidii boqorkii dalka Beljiga ku noolaa ee gumaysan jiray Kongo ee u diri jiray shacabka reer Kongo inay cutubka soo guraan ninka cutubka soo yareeyana gacmaha ka goyn jiray oo kale ayaan ula dhaqmaayo hantidii waddanka oo dhan anaa booba ninkii idiiday iga soo horjeestana meel la yidhaahdo gabood iyo nagaad iyo fiishta dhoolal caynkaasa ayaan geeyaayuun ku toortiireeyaa abba ku dhex dilaa aakhirka haddaan dooro cid kula hadlaysa ma jirta ee daaqa halkaas ka galo oo wixii kale ee ku daba socda ee reer Tomi Taniyarana u yeedho oo xoolahan xoolo la dhamayn kara maahay kaalay xaggan ka daaqa buu keen waa moondaagii 3aad moondaagii 3aad hantidii uu toobi boobay uu ilaa hadda uu daaqayo xoolihii la dhexdhigo uu daaqayo maanta wuxuu ka yahay maalqabeennada adduunka ugu waaweyn jet privéyaal buu furtay intaasoo shirkadood buu leeyahay intaasoo guryo hantii ayuu leeyahay waxyaalaha la qiyaasi karin oo dhan buu leeyahay moondaagii 4aad baan soo galay maxaan ka dhaxlay in cumar gel kow inuu ka gooyo ummaddii caana uu yidhaahdo caanaan anigu sameeyo oo waxale waxaan la garanayn laga sameeyo ayaad qasab ku cabbaysaan garanay caanaha sameeba adigu maba diidaninba oo caano waddankayaga lagu sameeyo annagaaba jecel waxaan maad aragtaanay dalkayaga soo saarkiisa uu samaynayo annagaaba jecel hay sameeba caanaha
aana duuda wax la yidhaahdo uu sameeyo duud uu la tagay shirkad. Shirkadda duuda joogta shacabka reer Jabuuti waxaa ka codsala inay dhaqaaqaan ay tagaan. Ma xoolaa dhex jooga? Ma lo'baa dhex joogta? Ma geel baa dhex jooga? War ma ari baa dhex jooga? Caanahan halkee laga soo lisaa oo maad aragtaanay ummadda lagu siiya? Caanahan duuda la leeyahay maad aragtaanay duuda xoolahee laga soo lisaa? Reer duuda ayaan su-aashaa weydiinayaa, meel shirkadda caana duuda ay leedahay xoolo lagu dhaqaya maad aragteen? May jirtaa? Duuda ma ka dhex jirtaa? Reer Jabuuti ayaa fariintaa weydiinaya, meel lo ay shirkadda duuda leedahay oo caana laga soo lisa may jirtaa? Halkay ka keeneen caanahan ummadda ay qasabka ku waraabinayaan? Ma puudar ay ka soo iibsadeen dhul aan la garanaynba? Mise xitaa hadday doonaan eroyin bay ugu daraan boo caddaan? Halkay ka keeneen nasiiba? Haddaba caanaha annagaaba jecel ayaan ku nidhi, oo wax dalkayaga lagu sameeyo oo laga soo saarka dalkayaga annagaa jecel. Dee caano ummadda nafaqo u noqonayso oo macquula ayaa ummadda la siiyay. Waddan aan xoolo lahayn, shirkaddii oo xoolaba meel aan ku dhiqanayn ayaa waxaa la soo saarayaa intaasoo tan oo caanaa. Oo wax alliya wax laga sameeya aan la garanayn, wax alliya wax laga sameeya aan la garanayn. Reer Jabuuti baa lagu yidhi qasab ku cab. Dadkii ganacsatayaasha ah ee reer Jabuuti ahaa ee ummaddan caanaha dibadda uga keenayay, sidii wiilkii yaraa ee reer Jabuuti ahaa ee caano holondiiska keena waddanka, iyo hooyadii reer Jabuuti ahayd ee caano jumjumka soo gelin jirtay, iyo ganacsatayaashii oo dhanba, waxaa laga yidhi waxaas joojiya, ummaddan aan nafaqaynaysiin annagu waxaan ugu talagalnay inaan dabargoyno, ayaa laga yidhi iyaga. Dalkii bay ka carareen. Lowi cadda markaasa uga baxday caano jumjumka uu ku bilaabmaya, kontraban baa laga dhigay. Bal ilaahay baan inagu daarshee waddan cunnadii la cunayo kontraban laga dhigay ka waram. Caanihii kontraban baa laga dhigo kartoon caano jumjuma, hadduu ninku lowi cadda lasoo galo waa la qarxina, waa laga daadinaya. Kontraban buu xisaabsan, waa dhuunigii. Waxa adduunka quta daruurig, waxa adduunka ugu qaalisan weyn. Maraykanka intaan tagaan caana ka soo raran karaa oon la iman karaa dalkan aan joog? Yacni adduunku nalama qabo waxyaalaha annaga waddankeega lagu sameynay aba shacabkeega dulmiga lagu hayo. Adduunku nalama qabo, adduunku nalama qabo waxa shacabkeega lagu sameynayo. Waa kartoonka caana jumjumka ninka lowi cadda la soo joogsada kontraban buu xisaabsanyahay. Ummadda la doonayo in la nooleeyo, aba ummadda loo naxayo, aba ummadda laga leeyahay, waan inii naxayna waayo. Markaas Truaza Monda iyo Katre Monda waxyaalaha laga dhaxlay, waxyaalo fool xun oon aan tilmaamteeda, xitaa haddii la tilmaamo, xitaa haddii la tilmaamo dadka reer Jabuuti boo ku noqonaysa, ayaa laga dhaxlay. Senka Monda maxaa noo soo socda? Muxuuna noo soo wadaa? Muxuu noo soo wadaa? Maxaana noo soo socda? Waa su-aal wey, waa su-aal wey. Maxaa soo socda? Muxuuna noo soo wadaa? Maxaana ka dhaxli doonaa? De taariikhdiiyo wayna tusi doontaa maadartaan waqtigu, waqtigii iyo taariikhdu wayna tusi doontaa. Anigu horeyba baan inii yidhi Senka Mondagani labo mid bay noqon doontaa, aba waxay noqon doontaa in Jabuuti loo khatimo oo wax dambo Jabuuti la yidhaahdo aanan jirin, oo dadkani ay noqdaan sidaan inii sheegayay propriete prive in laga dhigto oo haddee tolala dabargooya inta muwaadiniinta ee nool, iyo in cumar gel la iska kaxeeyo uu isagu noqdo ninkii waddanka ka tegi lahaa. Aba waa laafaan dee Jabuuti, aba waa laafaan dee OJ, waaba intaa Senka Mondagu intaas wey. Waana ayaan daro
shacabka reer jabuuti maalin walba fariinta wayni soo gaadhaa, maalin walba waalayni hadlaa. Waxaan maad aragtaanay aan dul joogsanaya qodob aan la hadlayo cid wal oo isle isbedildoon baan ahay, waan dulmanahay. Dulun baa i soo geliyey inaan noqdo mucaarid, dulun baa i keenay inaan mucaarid noqdo baan la hadlaya. Shaqsiga bini aadanka waxaa noo diiday maxay tahay? Maxaa ka dhiga heestii islaantii dhimatay ee Soomaaliya Allah u naxariistee? Han kuu taliyo ii talin meeshi, bal adigu ii tali kuu talin maayo. War aan wada tashanno, wada tashan mayno, halkaas baan soconnaa. Raggan mucaaridka isku wada sheegaya dhammaantood, aniguna aan ka mid ah. War bal adigu ii tali kuu talin maayo, ani han wada tashanno, wada tashan mayno, aan kuu taliyo ii talin meeshi. Ninka lala halgamayo ma ku yaro xamaglo oo dhulka baarashka baarashaynaya? Waa nin hantidii iyo dowladdii iyo ciidankiiba gacanta ku haysta wey. Nin dheeldheel waddanka laga kaxaynaya ma? Dad mowqaf iyo mabda' leh ayaa ka kaxayn karay oo og dariiqa ay ku socdaan. Waxbana aan ka indha gibirsanayn, xaqoogana garan ayaa ka kaxayn karay. Waagii ugu horreeyey ee Desam Republika aan luunsiinay, dadkii ugu horreeyey laifka ka sheeganaha la Desam Republik, markiiba waa lala kala booday. La kala booda fikir micna ma samaynayso. Waxaa la yidhi gouvernement de transition baan samaynayna, gouvernement de transition baa la samaynaya. Laba halkan isgarab joogta, kuwana kuwana shiidayan, kuwana kuwana shiidayan. Kuwa kale oo autonoma ah bumarata andi bondoyan isba u socda. Halgankeenu muxuu leeyahay, micnuhu uu leeyahay halgankeena bal ii sheega. Raggan mucaaradka aan la hadlay su-aal baan ini weydiiyo, waxaana ina yidhi waan ogahay cudurka yar iyo xanuunka yar ee ku dhex jira ummadda oo dhan. Cid daba joogso laga leeyahay ma jirto. War id daba joogso cidba kuma le. Oo waxaad iga daba joogsan baaba iska yar, maxaan kuu haya? Waan ha isgarab joogsanno, ayagu ay tahay su-aashu iyo murtidu taabay tahay. Waan haan isgarab joogsanno, war mabda' quraataan leena. Waan haan isgarab joogsanno, war wax waan ku kala duganaan karnaa. Fikir iyo aragti aad arkayso ku kala duganaan karnaa, laakiin kuma kala duganaan karayno halganka isbedelka. Kuma kala duganaan karayno haddaan laba mowqof oo kala dugan bilowgii baan ku soo galay. Baraggiina transisoyada sameeyey ayni wada garanayo, waayni wada garanayaa gebigiin. Maqsinkii saalooga aad dhex fadhidid halgankaagu ma dhaafi doono, waan ogah. Waan ogah oo halgankaasi horey baan u soo aragnay, experiencena way noo noqotay. Bal haddaad wax ku bedilaysaan ummaddiina aad kala jabiseen, ilan ummad kala jabsan iyo waxba maad aragtaan iskama xoreyn kartee. Shacabka reer Jabuuti ee maanta Jabuuti dhex jooga ee dulman ee gaajada la baday, waxa ay la yaaban yihiin maanta ay la fajacsan yihiin waa taasoo miran leh. Bal tallaabo yar qaad oo inaad isbedel keentay oo tiraahdid waar waan isgarab joogsanaynaa, waan dhaqaaqaynaa keenaba. Annagu waxaan aaminsannahay inaan garab joogsanno ragga siyaasadda u bisil. Nimaanan xaajo ogeyn baa indhaha ka tuuraali. Waxaanan ogeyn haddaan maaragtaana idhaahdo dafdaftaydaa badan iyo waa ku dhexdhici indhahan baa ka tuurayn, waan baabiin doonaa.
laakiin rag baa siyaasadda nooga bisa, odayaal baa siyaasadda nooga bisa. Hangarab joogsannaa la iska laayo. Miyayna tusaale inii ahaa intii nagu dhacday iyesantii demiltreskii legislatifkii iyo demilsaaskii presidensialkii wixii inagu dhacay miyayna tusaale inii ahayn? Kolbateed nouveau ayaa soo booday mudh mucaarid baan ah. Kolbateed nouveau mudh mondaaga unba mucaaridi waa la waayaya qofkaas. Mucaarid baan ah, isbedel doon baan ah, mucaarid baan ah. Kolbateed nouveau baa qoraan diray, baa qaanaban ku celinay shacabka reer Jabuutina. Waxaan ugu yeedhayaa baaqaasi inay maad aragtaanay ay fahmaan abaay garab joogsadaan raggaas. Kow, waxaan u yeedhayaa inay midoobaan waxaan kale ee shuqul xayraanka wada ee riwaayadihii saaniinka lagu dhigaya moodaya halganka Jabuuti aba dhibaatada Jabuuti ka socota iyaga meel baan iska dhigaya. Shacbiyada aba, xusbiyada aba, maaragta shaqsiyada aan la hadlayo ee farinta u dirayo inay midoobaan baa horta kuwaa ugu yeedhaya. Hadday midoobi waayaanna inay ummadda ka joogsadaan, inay ummadda ka joogsadaan. Dhalinyarada bisil ee xusbiga moodeel isugu timiday ee dhammaantood u badan waxgaradka aqoonyahanka ee noqon kara avenirka waddanka iyo presonka waddanka badbaadin doona, waxaan ugu yeedhayaa inay la midoobaan xusbiyada kale ee walaalahooda ay halgankooga garanayaan inay dacad ka tahay. Waa moodeel baan ka bilaabay. Moodeel waa dhalinyar reer Jabuutiya, waa shabaab reer Jabuutiya, waa macalimiin, waa aqoonyahan waxgarad u badan adduunka. Dal marka la badbaadinayo aqoonyahankiisa waxgaradkiisa waa inuu badbaadiyo. Waxaan ugu yeedhayaa moodeel inay la walaaloobaan kunana walaaloobaan daacadnimo iyo isbedel doon xusbiyada kale een soo magacaabi doonay walaalahooda ay iyaguba og yihiin inuu halganku daacad ka yahay. Waa kow. Saddex culumo oo sheekh cabdiraxmaan barkad goob iyo sheekh cabdiraxmaan bashiir iyo giire maydal, saddexdaa culumana waxaan kale culumoy wax badan baad ogtiin. Alla ka cabsiguna waa shay muhiim, annaguna waa ini garab joognaa. Inta cusbi ee halganku daacad ka tahayna waad ogtihiin. Iskugu yeedha ummadda reer Jabuutina u yeedha inay isgarab joogsadaan. Halgankiinna aad habeen iyo dharaar aad ku jirtiin shacabka reer Jabuuti oo dhan way ka dhareegsan yihiin, wayna arkayaan, waadnad ku mahadsantihiin. Waxaan u yeedhayaa xusbiga raad uu cabdiraxmaan Teiks u haysto, waxaan ku leeyahay cabdiraxmaan Teiks waxaad ka mid tahay ubixii waddanka wax ku soo bartay, wax badanna waad ogtah. Halgankan Jabuuti sidaa in lagu xoreynayna waad ogtah. Siyaasadda intaad ku soo dhex jirtidna experience badan waad aragto, waa ogtahay. Waxaan kuugu yeedhayaa xusbiyada kale ee walaalahaya eed halgan quraato oo mid quraata laami quraata wada socotaan inaad wada walaalowdaan. Shacabkaad adigu haysid iyo shacabyadooda dhanba inaad isku dartaan, sidaa mooyaane si kale la iskagama xoreynayo diktaateerkana inuu cumar gel. Waxaan u yeedhayaa oo la hadlayaa xusbiga MRD uu madaxa ka yahay Dr. Daahir Axmed Faarax.
وحان إنيغان إني لاي هاي هلغنك إناد أغوية دان ولا لها أدا عداد كو أكتهين أود أود دينا إي أود ولا لهينا كالي إلا مدايو أون إساقو حرين إنو عمر قل سيداس بان أغوية دايا وحان أغوية دايا رقا أبس بسيل أنو كما هلا يو إن وقف والبا قاسم أحمد ديني أو حسبيغا عن كوغا يعنوغو أير دي إنو مدح كيا أير دي ويكالا بادتاي كولوناش فرابادن بالوغو سميي وجيه فرابادن باجرا وحان لا ياهي قاسم أحمد ديني تاريخ داوا بها قرأيه هلقن كاك تاريخ لاقوائنات قرتيدو مادركتاني دحال كيسيو آدريب تمغي إيس أكتيفيسيادا دان رقا وضع أكتيفيستيغا اسكو شاقيا دمان تود وحان ليا هدو هلقن كدبي نيجايا اينيغانا إن دادكاس آد قرب جوك ستان بالا اينيغاربا انتا عن صو وضع مغا عابا اوردن وددك هلقن كنوغا بسلوي وددك هدي ميدوبان ودن كبدبادين كروي وددك هدي موقف قرعة النقضان إن عمر قيل لي ضدواد ودن كسيجوك دونين وي وحان اوي يارنا إن ميدوبان او إلهي درتي ميدوبان او حق ميدوبان او ولال نمو ميدوبان او قران نمو ميدوبان أي ميدوبان سيدي أمد دولي وغا دي الهيين أنا قونا وحان بلان غادينا إنان قرب جوك سنتون جابي قوغا با إنان حلقن قوغا قرب جوك سنتون سببتوها موقف قرهاتي مبدأ قرهاتي أيا أصعن لما مبدأ ومصعن كو وإن الله إيمانو الله كعبسي وحان قول الله يا الله كعبسي إن الله إيمانو وحي كده حد عايقية سنتا مركا عان ديب أقول نغضو وحاي كتمي داي داد الله كعبسي بقلوب تو أي كجر أو كوحومي إيو كوحومي قراني مادي وضاني مادي جبوتي كبربوري إيا هلقن كيو أمد دي لدلما أوردن كبربوري بني ما داس مو يعني توكل لقبت بعد ما يدل كنت بوتي توكل لقبت بعد ما يدل كنت بوتي أنا ومرك أن كحال لينو كم جاهان حسب جاية قد نيرات الله يقانو END إنيو ناسيونال ديموكراتيك هذا دشي وحان اوغو يارينا انتاس اني ميدوبان انغونا وحان بلان قادينا اينا قرب جوكسن دون قال هان صدح دو علومو انا ايغو وحبادن بي اوغيهين ومداسي اوود دو دميدايان نيوالنا رونتا يوشيغان وحكى لي دولك يا عيا هدي داعات كتاي هدي داعات كتاي هلقن كاي كجيران هدي جبوتي وصعدان ودن كجبوتي يا ظلمي قال لوها يا امد دودا ان انقرب جوك سنو امد النوغب بس السياسه وما وحويا ومقدس وي ومقدس وي شرعي بان كصوب بير معاردك وضد ايغب بس البان مادر تاني هربودي وحما اقول ما dad kan duka ayaa ayaan sheegay halkan kiinu daad haduu iniga yeeyay halkii dumarkii maamaha oran jireen shalay baad dhalatay dhowrtaysan ogida ma waxaan kaas oran jireen ee kelmadaasi lagu sifayn karayo waxaan ini leeyahay haddii wax diideen oo dulun diideen oo dalkiina aad u naxaysiin oo muwaadiniin reer Jabuutiin oo ummada dulunka lagu hayo aad ka kacdeen oo adiga shakhsigaaga hadii dulun lagu hayo aad ka kacday dadka siyaasadda nooga bisil
dadka wadanka badbaadin karaya, dadka maad aragtaan hormoodka u noqon karaya siyaasadda, ee wax badan kaa garab joogto, daba joogso lagumali. Hadalku inuu isaga ka laaqmin, daba joogso lagumali, laakiin garab joogsaa lagu leeyahay. Sababtoo ah awooddaadu waxbay u tari doontaa. Iyaga hadal intaas baan kaga baxaya. Siyaasadda Jabuutina conclusion baan ka sameynayaa markaa baan ka baxayaa qodobka siyaasadda Jabuuti. Adeer inuu Cumar Geelow wadanka waad ogtahay waxaad ku sameynaysay. Awlaadaadi iyo qoyskaaguna wuxuu ku sameynay waad ogtahay. Adduunka Ilaahay ma abuurin, wax waarta ah ma abuurin. Rag kaa awood badan, kaa karti badan, kaa ciidan badan, kaa dhaqaale badan, kaa dowlad weynaa, wallaahi si fool xumo leh ayay uga tegeen dhulkoogii. Si fool xumo leh ayay uga tegeenoo waad garanaysaa. Waarta ma tihid oo dalkani maalin maalinta ahayn waad ka tegi doontaa. Waqti baa leedah inaad ka tegaysid wadanka aanad ku waarayna. De Ilaahay baaba sheega waxba inay waarta ahayn. Laba mid baad soo joogsan doontaa garaadkaagu inuu soo noqdo ood ummadda xaqooga isaga soo celis, kuna tiraahdid xisaabii waxaan inaga dhacay iyo inaad ku talagashid wadanka inaad baabiisid. Adiguna maad aragtaan tafiirtaada dambe, tafiirtaada dambe sida madaxdii hore adduunka wixii diktaator soo maray, Mubutu, Mubutu ninkii loorni ubadkiisi iyo tafiirtiisi meel ay ku dambeen lama garanay. Ubadkoogii iyo tafiirtooduba halkay ku dambeen lama garanay. Haddaad doonaysid ubadkaaga ee tafiirtaaduba beritoona meel ay ku dambeeyeen inaan la garanin, ood uqdad u gelisid ummadda reer Jabuuti inta ay ka badan, ilaan imikaba reer Jabuuti uqdada ku jirtiyo taaha ku jira waad ka dharagsan tahay. Oo wadanku sirdoonku waxaad u dhexdhigatay maxaa kaa galay? Oo wadanku waa wada sirdoon, waad og tahay reer Jabuuti islaanta harkoogiyo Misirka ku iibinaysa suuqyada ayaad garanaysaa waxay ka soo baxa iyo nacaybka ay maadartaan iniga qaaday. Ilmihii shalay dhashay 2000 ayaa 20 jiro og uqdada uu iniga qaaday. Abooqdada ay ummaddu ini hayaan baa sii kordhi doonta, sii ziyaadi doonta, meel foolxunood Baritool aad ka soo noqonayn gaari doonta, ubadkaagana la beegsan doonaa Baritool. Sidii diktaatooradii kaa horreeyay ubadadoodaba maanta loo garanayn meel ay joogaan. Caruurtii siyaad barre uu ka tegay ma oran karaan siyaad barre ay dhalay, ma oran karaan. Idontoogoogii bay khabeenayaan, waxay ka baqayaan qof shalay uqdad u qabay inuu maad aragtaanay ku khasaarto. Ninkii Xusni Mubaarak ee 2011 laga xoreeyay Egypt, xaggee mara raggii inamadiisii 2 inamood ee awoodda sheeganay ee nin la oranayay militarigii surdaanku haystaa laga baqi jiray, xaggee mareen? Hantidoodii halkay martay? Dhaqaaloogii halkay mareen? Anu waxaan ku odhan lahaa adeer in Cumar Geelow iyo caruurta uu dhalay wadanka maanta kambaanigiisa ku jira burburkiisana hor boodaya, waxaan oran lahaa aayihiina dambe u tura, aayihiina dambe u tura. Jabuuti hadduu Ilaahay ugu talagalay inay burburto waxba ka qaban maysaan, balse ummadda way noolaan doontaa. Abbaxabad hoosti ha ku noolaadaan, abbay maadartaan nabad ha ku hoos noolaadaan, way noolaan doonaan. Ninkii halkaa ku dhashay xundurtiisu taalo dhagaxiisu yaalo meelba uga dhaqaaqi maayo. Muqdisho sidaa u ololeysa, Muqdisho oo sidaa u ololeysa intii ku dhalatay
ee xundhurtood iyo dhago xoog yaal calaykum asalaam soo dhawaabtay way joogtaa way ku tarmata way ku tafiirantay ku tafiiranta ayihiina dambe u tura ayihiina dambe u tura waddan la baabiiyo hantidiisa lagu ciyaaro hantidiisa madaragtaana lagu wixii doona laga yeelo ummadi shacabkii reer jabuuti lagu laayo hantidoodii waa hantidii reer jabuuti ayaa dib loogu laynaya waxba inii qaban mayso haba yaraatay wax inii qabanaysa ma jirto war waqtigu iyo ayaamuhu way isdaba socdaan ayihiina dambe u tura dhammaantiinba raggan wasiirada ee sa dameeraha u socday karaamad beelay ee inuu wasiir yahay iyo inuu gaardiyaan ka yahay aqalka in cumar geelle iyo inuu maadaragtaanay ka yahay qolooyinka dharka u meera dadka aanan kala garanayn karaamad beelay ee gebigoogaba wada noqda wada activist ee af soomaaligoogaba aan la fahmay waxa ay ku hadlayaan na waxaan ka leeyahay taariikhdu way ini qortay taariikhda madow ee dalka jabuuti baad ku jirtiin wasiiradii ugu taariikh fool xumaa waa wasiiradu in cumar geelle intuu hayay talada soo mari wey ugu taariikh fool xumaa waa wasiirada weyaan weliba kaga bilow wixii labadii kun ka dambeeyey wasiiradii soo maray wasiirada ugu taariikh fool xun dalka jabuuti wey ee wax la taaban karo oo taariikha oo laga reebi karo oo wanaaga aan la garanayn wey waa wasiirada adduunka meel markay soo joogsadaan markay fikir sheegayaan aan oran karayn fikirka wasaaradayda aan ku soo biiriyey anuu iga curtay ma oran karaya fikirkaabu madaxweynuhu ii keeno wasaaradaydaan ku daraya waa ayaan daro wey waa ayaan daro siyaasadda jabuuti intaas baan maanta aan qodobkayga ku xidhaya qodobkayga siyaasadda jabuuti maanta intaa baan ku xidhaya waxaan u galayaa qodob labaad oo muhiim u arkayo insaaniyadna u arkayo waxaan ku jirnaa bishii shabcaan rabadaan wax yar baa nooga hay ilaahay bil khayr qaba allah nooga dhigo iyo rabadaan khayr qaba fariintan waxa ay ku socotaa siyaasadii jabuuti waan ka baxay saa ogaada fariintan waxa ay ku socotaa beesha ciise weynee ku socotaa magaalo cadayti la yidhaahdo ay ummadiinu degan tahay shacabki qoomiyadda aad ka soo jeediin abba ummadiinu ay degan tahay masiibaa qabsatay oo way bas beeshay way bas beeshay guryo iyo hantiba way ku baaba'day 200 oo guri baa lagu sheegay qoraaladan arkayay iyo hadalladan maqlay waxay soomaalidu tiraahdaa arin nille ayaa u galgasha tolna uu yirkiya arrinkani ciisa iska leh ummaddaa baaba'day waxaa layniga baahan yahay in gurmad la gaadhsiiyo dadkii dowladaha u matalayay ee wax u bartay aqoonyahanka u noqday beesha ciise ee dowladda itoobiya ugu dhex jira waxay noqdeen dhuuniqaatayaal calooshooda ka fikra dhuuniqaatayaal calooshooda ka fikray noqdeen waxay noqdeen waxbarashada iyagu barteen inay noqoto tu lagu dhibaatayo ummadooda tu lagu dhibaatayo ummadooday noqda waxay noqdeen dad ummad matalaya ummaddii ay matalayn u ahli karayn kuwii hore
ee la oran jiray cabdi ilaahay la shaqeeyaan baan ka yaabanaan jiray. Siyaasadda Itoobiya ka jirto ciisuhu meesha ciise ee ilaahay iga dhaliyey halkaa degan siyaasaddaasi waxaan maadartaane dhex galay oon isku taxaluujiyey inaan wax ka barto waagii gumaysiga uu ku hayay cabdi ilaahay. Ilaa maanta siyaasaddaas wax badan baan ka bartay. Weligay Itoobiya maan tegin. Xuduudda aan Galiile la leenahay, xuduudda Galiile la yidhaahdo, weligay riyana kumaan nagu maan galab joogta. Laakiin maanta siyaasaddeeda wax badan baan ku ogahay. Adduunka Ilaahay wuxuu noo dhibirayay waxa la yidhaahdo réseaux sociaux in maadartaan wax badan aad ka eegi kartid kana baran kartid. Maatida halkaas ku baabaaday ee masiibada ku dhacday dad baa matalaa. Dadkaa matalaa waxay ku leeyihiin Saama Qaybsi ayaantii uu dabku qabsaday ay baabi'een, ilaa sababaha u baabi'een waxay ahayd dagaan dhan oo xabad bulumbiyeeya laga waayey, xabad bulumbiye xitaa booyad biyo u soo qaado baktiisa la waayey. Dad baa matalaya baa lagu leeyahay oo dowlad ugu dhex jira. Dhowr iyo toban kilomitir waxaa u jira dadkay la dhasheen mindiri dhaba ilaa shan ilaa daadsiin ilaa cishca. Booyad biyo oo lagu baktiyo looma dirin ummaddaas sidaa u bas beeshay. 200 oo guri baa ku hanti beeshay, hooyo iyo caruur baa bannaanka u soo baxay. Waxa ayaan daraa wareerka waxaan la hadlay tolkay, waxa ayaan daraa kuwa maanta matalaya reerkaas ee u fadhiya kilinka abamaadatan federaalka haddii laga qaado oo kuwa kale la dhigo waxay noqonayaan un kobi kole. Kii laga qaaday waxba dhaami maaye, kii sidiisi unbuu fadhinaa meesha waxboob iyo hantiboob. Wada dhalashadu walaalnimadu dhib markay kugu dhacdo waa inaad garab joogsatid, farxadna markaa uu qofku leeyahay waa in la garab joogsado. Waxaan haddaba inigu yeedhayaa dhammaantiin, kow a ka ahaadaan dowlad deegaanka Soomaalidu ay leedahay iyo dhuka Shiniile zone Shiniile loo yaqaano Aba City ilaa diri dhaba dadka degani ummadda inay u gurmadaan, inay ummadda raashin u geeyaan, inay ummadda u geeyaan bustayaal iyo furaasho, inay ummadda u gargaaraan in haddii la awoodo guryaha loo dhisi karo ee loo dhiso. Ragga ugu jira Saama Qaybsiga kilinka Soomaalida, ummaddaas xaq waxay u leedahay inaad u gurmatiin. Oo Saama Qaybsiga ay ku lahaayeen dowlad deegaanka uga qaadin oo guryaha loo dhiso, bustayaal loo geeyo, biyo loo geeyo, cunto ay cunaan loo geeyo, furaasha loo geeyo, wixii maad aragtaan neceser ahaa, wixii daruuri ahaa ee in degdeg ummadda loogu caawiya had in loo qabto wey. Saddex isha afar isha maad ka soo sokeysa. Intaasna waan arkayaa, waan la soconaa wax gargaaro oo gaaray xalay ugu dambeysay oon wada hadlayna ummad ma jirto. Waana ayaan daro, waana nasiib daro wey. Adiguna direksano uu xalkaabaan ku direksanahay ee dheh walaalkay kii ila dhashee dhiiggeyga iyo dheecaankayga watana halkaabuu ku basbeelay oo wayba ayeeda uu hayaa, waytolla ayeeda uu hayaa. Aniguna halkan baan qoslayaa oo dhoola cadaynayaa waxay ka dhacday beesha ciise weyne dhexdeeda. Weliba waxay foolxumo ku tahay arrinkaas ragga degaan quraata la deganay Itoobiya la degan, ciisaha Itoobiya degan foolxumo weyn bay inagu tahay, foolxumo weyn. Maalqabeenna waaweyn baa leedihin oo diri dhaba ilaa sinti buuxa. Lambarada jaadka batroonada gaadka ee Jabuuti keena waa Itoobiyaan, waa ciisaha Itoobiya wey. Saddex sunno in gaadhaysa la inagu hor xasuuqayaa
inniga cidii iniga dhalatay dhiiggiina lahay. Saddex sunno ayaa la inigu hor gowracayaa awlaaddii innigu aad dhasheen. Kiinii wax bartay ee wax u bartay inuu maad aragtaanay ummaddaa matalana waxa uu noqday waxbarashadiisu inayba noqoto tu ummaddiisa dhibta. Ummaddiisa dhibta aba dhibaataysay noqotay. Oo waxa nooga maraga dhulkaas markii la iibinayay ninkii xariiqay ee warqadda xarxariiqay rag ciise ay ahaay. Waxbuu bartay oo waxbarashu u bartay dadkiisu wax u bartay. Laakiin waxbarashadii u bartay waxay noqotay mid tolkii dhibaataysa. Habaarkan xalku inagaga dhacay ciiso. Foolxumadan xalku inagaga dhacday ciiso. Weliba raggan Itoobiya deggan ayaan la hadlaya. Ciisaha kale ee Jabuuti iyo deggan haba ii dambeeyaan. Raan noqo telefoonka iga dhacay. Ciisahan Jabuuti deggan iyo haba ii dambeeyaan. Waa raggan la deggan meel qura haata waddan qura haata la deggan Itoobiya la deggan. Ee Itoobiya jooga. Miyaynan ahayn dadkaasi maanta dadkiinni. Saddex sanaa lahaa suuqayaa weli maan arag gurmad dhukiina ka tagan ilaa gurba joog iyo shacabka reer Jabuuti ciisaha reer Jabuuti oo gurmad joogtaha ula joog iyo gurba joogta gurba joogtuna u badan yihiin ciisaha reer Jabuuti rubbaan imii sheegaya. Ciisihii Itoobiya deganaa ciisi Itoobiya deganaa maxaa foolxumadaasi maxaa inigu wacan maan fahmi karnaa. Annagu anaga inala hadlayno ciisi reer Jabuutiya foolxumada maxaa inigu wacan sababtaad u daawanaysiin ummadda laha suuqaya maxay tahay sababtaad ugu gurma weydeen masiibada cadaynta ka dhacday maxay tahay diri dhabo oo intaas oo maalqabeen uu dhex joogo ayaa lagu dhex gubay maati inii timiday oo fasax inigu timid. Dad reer Jabuutiya ayaa lagu dhex gubay. Maxay tahay nasiib darrada ma ii sheegi kartay? Oo telefoon baa igu soo noqnoqonaya. Waana nasiib darro waana ayaan darro wey. Taariikhduna way ni qori doontaa tolkiinna maad aragtaanay taariikhda aad ka gasheen way ni qori doontaa. Waa ayaan darro wey. Saddexdaad degmo abba maad aragtaanay dhuun yariya dayn labada kelin ee dhuun yariya dayn loo yaqaano ee dhibta joogtada lagu hayo maalinta ay ka soo farabaxaan cadowgu dadkan duulaanka ku haya meesha ugu horeeya ay soo gali doonaan waa zone city way. Sidaas u beer waaweynaan maysiin, sidaa u fadhin maysiin, sidaas u qosli maysiin, sidaas lacagta uma maali doontiin. Kiinii wax bartay dadka dowladaha ugu jira federaal aba ha noqdaan dowlad degaan maaha dhuun yar iyo dayn kama soo jeedaan. Waxay ka soo jeedaan waa zone city way. Kiinii wax bartay ee wax u bartay wuxuu wax u baranayaa qalinkiisa inuu ku dhibaateeyo shacabka dhuun yar iyo dayn jooga ayaa wax u barateen. Isaa Itoobiya degan fool xuma ini saaran wallaahi wabillaahi fool xuma ini saaran taariikh fool xun baad dhex joogtiin. Buug fool xun baad qorteen, buug fool xun ayaad qorteen. Dadkii dhiigga lahaa odaydii dhiigga lahaaba malaha dadkii damiirka lahaa malaha inaga dhamaan. Fool xumo ayaa ini saaran fool xumo. Ma waxaa la arkay wardad dadkoogii bas beelayo oon damqanin maa la arkay. Ma waxaad weydeen hal gaadi oo hinooya inaad baris ku qaadin baad weydeen. Ha layga gaadhsiiyo fariintaas ciisaha Itoobiya.
ماد ويدين لون يريدين لا هيبة ومقن وانا ايان دروي وايان درو وانا نصيب درو هير دولدين او فدرال ادح فرددين فدرال كو ادح جوكتين حتى هير واحد كان نغطين اناد بارلمان كفدرال كافيين اد كن نغطين انتاس او وزير بعد كل هذه دولة دغانكي انت سو حل دبان بعد كل هذه دولة دغانكي انت سو سرقال بعد كل هذه دولة دغانكي وحد اود الى هذه ضد كي اد متليسين ان هذا شان ورما وحا لي نيغلا يا عيسى جبتو هلا نيلي ما عيسى جبتو الدفاع لي نيغلا وحا لي نيغلا كوي دغان قرهات ان لا جوغي اد متليسين اي مغا خوغا اد كو فريستين كراسيدا او هلا وادو هالي كير لادي وادو دقالة مي كير لادي حقو قاد اوري دي كير لادي وارو مادة حبادة كدا يا اورو كير لادي دولة دا فدرال كان لدي القرين كير لادي اورو كير لادي وارو علادا حلقية كسعوتا هالا نفانسيو علادا صدح صنو امد اسلام اسحا سوق قيسو حنا لوشي يقول دولة دي فدرال كان كورن كير لادي صدح صنو ويهي مانتو وحاي سعوتو وحا امد اسلام اسحا سوق قيسو وحي هوي اويس وحو ابا وين اويو وحي قبري اي كوايس اودغيغا اي كنا قوني سما دركتاني ارمل او لو ساريو مرضي عدين مدح لو ساري وإلما يرو تدبي تمنجر اللي يتمنجر عشان يتمنجر وحنفتي سكواي صدح صنو أي سعوتا دبتاس فرين تاسو حال اداي إنا يياغو كدوابان رقاسي الدولة ها ومتلي هادين متلي كرين هادين امدو هالي كرين هادين اورا هادو دا شيغي كرين وحان ما دركتاني إن لينا أنغو تولكينا أيا إن لهالي يسا صدح جيس بدقين يو جيس كي جبوتو على إن الله الليس وحا إن الله إنا أمد داس حداد أمد تلي كرين حقوك يوري كرين إنا دي سيجد تكتين حلكا حلكا إنا دي سيجد تكتين أيان إن نيغو عطرين سببتو أفول حمدا ناسا كسعوتا أنغو داوان مينو داوان مينو در حمدا لغو حيو dad ka iyaga daawan mayno maanta inagu si xeera ayaad ku difaaci kartiin oo dowladdii baad ugu dirtiin haddana waad awoodi kar laada mar ma laba ma saddex ma سام قيب سلم قيب ستين شري طولي أم بي أهيدوح عبد إلي هذا قالي شني لو أردن مال ولا أي مال تن مقالة كل هذا إنه دول كان عيدا وفعل هران جارس عين قال دي إجرين قد أود الله هيدا نينات هادشين والممر والبا ما الظلم إيه الضرح ما ذو فردين يسين محا إني دولي هباركن حلكو إني قايستا هباركن حلكو إني قايستا عبد إلهي وابد سكو حريسين هاي محا ذو حرين لاديهين لكي ناكله إثيوبيا دولة ما يكدرتها هذا هي دولة كجرين إن هاد إيش أشكاك قعدان وجبهة نقطان وي إيش كود دفاع دان ولا فينا دفاع دان هذا هي دولة كجرتنا لوكاس إن لقول تم إياه هاي وده هذا النبض دولة با كجرتها
دستور كي توبيان كو حوث سامعيا إن دوكاسي هادي دولا يسكو قبتو ريفراندوم وحلا إرادو أبا أفتي وحلا إرادو إن لغا قادو ومدى ماشي الدقن لأيو حيرنا اللي نيغم مرين أولاد إيا الدر حمان دفكين والوهي يعني أنت أن كجرنا براها بلشدة عيسى هو دم ويدينا واللي بقار وحن ويدينا عيسى الرير جبوتي ما دركتن دالي الرير إتوبيا كسور جيدة أو هبين يدران أو هالليسا أو لايففك هالليسا هذا كوا يغير جبوتي ما وأنا أرك عيسى الرير جبوتي هبين يدران بو هالاند كاس وأنا أرك ده ملا هدي يقول حكو هرب هذا كرير جبوتي ما ما قرني عيسى الرير إتوبيا ee degan dalkaas ma aragteen dalyar u dhalatay oo bisil oo habeen iyo dhalan u hadlaysa dadka ma aragteen wari ma aragteen oo xaqooga sheegays oo la hadlaysa dawladda Itoobiya oo adduunka fariin u diraysa wali ma aragteen waa su'aasha aan weydiiyey haddaad arkin maya ii soo wada qora haddaad aragteen ahaa ii soo qora fariinta aan weydiiyo ciise reer Itoobiya wali ma aragteen iyagoo labadaad degmo u hadlaya dunyar iyo deyn أدى حبد حبد يرو دوكا كهذا الله يسمى حبد حبد يرو كوبا مالي يخصوفر يستوك دي جيد دمدي يسكا صوت دوبتما أو فيديو يرى شام مدر يتوم مدر نا صوت دوبتما وارنين جوكتا أغو هلا وأدون كباق أدرا ودولة دان إتوبيا فدرال كمال والب الله هلا ما داركتين هداد أركتين ها إي سوقرا هداد أرق ما إي سوقرا إنت إداوان يسوردن بالله علي هداد أركتين إسان الله يرى لنا ودادت كلي ولا لهي هداد أركتين ها إيه سوقرا هداد أنا درك ما إيه سوقرا أنا وهداد هذا بك كجواب والله وبالله ما نرك ما نرك رك أحليا أو أدق على ما يا أو دول كوغاسي أدون كنا تصي حسوقا كصعدا دولة ديتوبين الله اللي ما نرك أنا حقيت كبر هذا عيسى أقبضا وح أي دقين إيتوبيا حركات كبحرين حركات جوكتين حيني يا مشي ما حقينك هذا دون الله ده سيدات أمديني ما تدين اللي نيجو قرب حسوقا مش إني قابر عليك إني قابر عليك أرني اللي أيا أقل قشط الله ويركيا إن أقل قلتان بايهيد annaguna ayni irkinay ahayd oo in garab joogsanno laakiin innikii baa ma dartaanay wax dhaqaaq leh inigaa arki leh sidee doonaysin in la inigu irkiyo dunyada deen dibaatada ka socota Britain way inii qabsan doontaa bari way inii qabsan kareysa bari way inii iman kartaa dhibtaas de markay inii timaada dhibkaas waxaad ugu kalifaysaa marka